Soomaaliland ayaa ka soo kabanaysa burburkii dagaalkii 80-aadkii marka la eego horumarka ay ku talaabsadeen muwaadiniinta Soomaaliland ee maal gashanaya dalkan maalinba maalinta ka dambeysa kuwaasi oo dadaalkaasi ay u suurta geliyeen xukuumadihii kala dambeeyay ee dalkan soo maray tan iyo 1990-kii waxana tilmaan u ah geediso codka horumarka Soomaaliland munaasabad kulmise aqoonyahan culimaawdiin madax dhaqameed madax iyo masuuliyiin iyo marti sharaf kale kadib markii adeega raxmad iyo rais lagu dhaafray magaalada Hargeysa dhamaan dadka xaflada timid maal agwaan maal oday maal suldaan maal xildhibaano maal siyaasad dhamaan wa salaamaya dhamaan ilaahay inuu deeho xaqeer la doonaga si uu marabna culimaawdiinka madax dhaqameedka aqoonyahanka madaxda iyo masuuliyiinta munaasabadaasi ka qayb galay oo halkaasii hadallo soo dhaweyn ah ka jeediyay ayaa bulshada ugu baaqay in ay dadaal la yimaadaan isla markaana shaqo abuur sameeyaan si baahida iyo shaqo la'aanta looga baxo dhaqaalaha wadankuna uu kor ugu kaco marka hore waxaan u mahadnaqayaa hudheelkan cusub ee quruxda badan ee raxmad iyo rais ee sida uu aan loo soo agaasimay maanta halkan casuumadu ka dhacday hudheelka waxa leh Cabdiraxmaan Axmed Xasan oo ah ninkan ag taagan maanta wuxuu halkan isugu yeedhay si ay qadada uga qayb galaan maalinta koowaad culimaawdiin odayaal salaadiin madax dhaqameed dhalinyaro aqoonyahan waan ugu mahadnaqaynaa waxaan u sheegaynaa bulshada inta joogta iyo inta maqanba hudheel wanaagsan cunno wanaagsan isagana waxaanu ilaahay uga baraynaa in mid khayr qaba ilaahay uga dhigo soo dhawaada waanu idin leenahay hudheelku halka uu ku yaallo waa xaafadda jigjigayr ku soo dhawaada ramadii reesta waa garansan oo aan xariisno lagu qaboobayo waxaan u sheegaynaa dadka inay tan oo kale tahay shaqagelin iyo maartay dadka dhalinyarada wax soo saar ay u tahay insha allah waanu si ballaarin doonaa dadku ha ka warhayeen waxa weeye wax soo saar ba loo baahan yahay dalka iyo horumar oo dadka dhalinyarada naga shaqo ka helayso ay ahamad gelinayso oo wax soo saar la yidhaahdo kii ummaduna ku faraxday ee ay ka hesho maxsaaxad iyo wanaag iyo sharaf iyo qiimeyn iyo soo dhaweyn kii ay ka hesana allah ka dhigo xaafaddana waa u baahnayd in hotel caynkan laga furo waa u ducaynaa hadii ilaahay ka dhigo waxaan leenahay ilaahay maalka uu meesha geliyay kii ku macaashay ilaahay ka dhigo dhulkeena nimca fadhidaa naftii dhiirataaba wataasoo waxaasoo ummadii maanta isu keenaysaa shaqaabuur bay samaysay marka dhammaan ummadda waxaan kula talinaynaa in dhammaan ummadda Soomaaliland ay shaqo abuur samayso mulkiilaha meeshana waanu u ducaynaynaa in ilaahay bashbash iyo barwaaqo uga dhigo anigoo ah taliyihii rugta bilayska ee jigjigeer Cabdiraxmaan Cabdullaahi Cilmi waanu soo dhaweynaynaa maalgelinta wanaagsan ee uu sameeyey Cabdiraxmaan Axmed Xasan oo ka mid a ganacsatada reer Soomaaliland allah ha barakeeyo waanu u ducaynaynaa allah ha barakeeyo maalgelinta uu sameeyey toban laabkeed badan allah ka siiyo waxaanu maanta joognaa xaflad weyn oo lagu qabtay hudheelka cusub ee la magac baxay raxmad iyo rais mulkiilana uu ka yahay cabdiraxmaan axmed xasan dadkana waxaanu u sheegaynaa inuu cabdiraxmaan maanta waxa uu abuuray tahay shaqo abuur ummad badan oo dadka ka midna ay ka helayso shaqo dadkana waxaa la doonayaa in lagu dhiirageliyo shaqo abuurka dadka u sameynaya inay la sagtaago hadday dowlad tahay hadday ganacsato tahay iyo hadday siyaasiin tahayba dhammaan inta xaflada ka soo qayb gashay iyo intaan aragba waxaan ugu bashaareynaa in hudheel weyn laga furay xaafadda jigjigayr waxaanu leenahay hudheelka ku soo dhawaada raxmad iyo rais allah ha barakeeyo